kacdoonka duufaanta buluuga ee dhowaanahanba ka socday gobollada sool sanaag iyo ceyn ayaa si laba lixaasaday iyadoo xilligan ay dhammaatay bishii barakaysan ee rabadaan ayaa waxay soo baxyo lagaga soo horjeedo horjoogaha kooxda jeegaanta uu ka bilaabmay deegaano hoos yimaada gobolka sanaag deegaanka damalaxagare ayaa shacabweynaha ku dhaqan muujiyaan sida ay hel iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda puntland waxay sidoo kale shacabku digniin kama dambaysa u direen horjoogaha kooxda jeegaanta muuse biixi cabdi shacabka dareenkooda muujinaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa dad abtirsiyo nahay oo soomaali weyn ku abtirsada waxa weeye maamulka muuse biixi iyo cidda wato ma doonayno shacabka halkaa lagu laynayona raalli kama lihin waanuna ka soo horkajeedna haddaanu nahay deegaanka damalaxagare gaar ahaan degmada damalaxagare waanu ka soo horkajeednaa anoo ku hadlaya afka odayaasha damalaxagare waxaan u sheegayaa intays afgarato af soomaaliga ku hadasha iyo inta dhegaha qabta nin dhegalida waa dhegalan yahay inaanu anagu nahay budlayn inaanu soomaaliya ka sii nahay inaanu ka horjeedno maamulka soomaaliya diidka inaanu ka horjeedno muusena waxaan leeyahay adeer laba casha ballanteenni ka hadhay talo waxaan kugu leeyahay haddii aad isdhiibi lahayd iyo haddaad carari lahayd muuse waad iyo jeegaantu tashootalayay ku seegi waxaan leeyahay diig islaam annagu ma doonayno wax badan baanu abhinay weli waanu abhinaynaa waxaanu leenay ilmayada ka kaca war meeshiini ku noqda warna daaya war dal nagama dhexeeyo oo dad nagama dhexeeyo warna daaya hadday tegi waayaan oo ay diidaan laadkooda yaqaan iyo layntooda waxaanu leenahay nimanka xunxun ee sheegaanta lagu sheegay waxaan leeyahay nimankaa xunxun wuxuu yidhi ka gurgurayay gobol sanaa kugu soo gelina iyo dorgomar iyo caruf lagu raalaabtaa meela jooga ma soomaali waa israacday maxaa tiraahdeen hasraacdo baan leenahay soomaaliya hasraacdo muusena waxaan leenahay caadaqaataha muuse waxaan leenahay muuse shaani waxaanu leenahay ee shacabka laaya masaakiinba ee shacabka muuse naaga laaye waxaanu leenahay kuma doonayno oo kuma runo oo kuma baahin dhalkayaga iyo dadkayga nooga tag baan leenahay muuse mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay intaadan ku dhiban iskaga baah gobolada soor iyo sanaag iyo cayn baanu leenahay goobtuu hadday caraato carigo dhan wuu gubtaa boqorka mooyaane biniyaani kama baqaan boqorka mooyaane biniyaani kama baqaan hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa dhanka kale shacabka deegaanka kulaal ayaa tuuray reeryada nidaamka jeegaanta isla markaasina isu soo baxyo noocan oo kale ah ka muujiyey deegaanka kulaal waxaanu ka hadlaynaa somalilan duulimaadka somalilan ay nagu hayso oo dalkayaga ku soo weerartay waanu ka hadlaynaa annagoo degmada kulaala bagu duulimaad kuma nin iyadoo nagu duulimaada dooni mayno dowladeedana ma rabno dooni mayno annagu somalilan iyo maamulkooda doona aragoodana ma rabno maamulkoodana ma doonayno dhulka iyaga ahanaada waar annagu waxaa harti baxaanu baxnaa harti wuxuu baxo waanu nahay waa baxnaa haddaanu nahay kulaal anigu waxaan leeyahay anoo u hadlaya magaalada kulaal la yidhaahdo waxaan leeyahay annagu dooni mayno jeegaanta iyo calanka yaroo dulka wareegaalaysanaya waxa weeye ninkii laqabay waa la furay annagu wadani baanu nahay dalkayaga iyo dadkayaga baanu u dhimanaynaa waxaanu nahay budland waxaanu hoos joognaa calanka budland waxaanu ku dhimanaynaa calanka budland waxaanu nahay soomaaliya annagu ma nihin soomaali diidka waxaanu u sheegaynaa dabadhilifka dhulka keenay wax allaale wixii dhintay inuu isagu sabab yahay oo uu isaga la weydiinayo naloona saaraya maxkamadda heeg naloo saarayo dan qabiil qabiil ma qabsado run baynu isu sheegaynaa qabiil qabiil ma qabsado waxaanu leenahay jeegaanta dalka aanu leenahay annagaana idin soo gelinay haddana annaga u diyaara inaan idinka saarro waxaana idiin sheegayaa geeri iyo nolol baanu kala kumaanta dhex joogna waanu qaadanaynaa nolol baanu qaadanaynaa waana ku dhimanaysaan xaqdaraana ku dhimanaysaan islaam haddaad tihiin islaam haddaad tihiin dalkayaga hawl yari noogaga kaca waa markaasaynu kala nabadgalla islaam haddaad tihiin weeye wax soomaaliya calanka soomaaliya wixii kala goyn karaa ma uu jiro ma doonayno annagu nin khasab nagu kaxayo yaraa soomaaliyan ku noqda iyo caburin waxaanu diyaar u nahay soomaali weyn baanu ka mid nahay ma taageersanin maamul dadban iyo mid khasaba iyo mid soomaaliyan qabiil ku cadfan ma aanu qaadanayno
يالنا مين دقمة كوال سومالي لان دسك اللي جاه ده نقصو الدولي قبل كسول هايستا دقمة حضن روك ايه وارن كاسا لغاد حيانك شعب كنا وحلي هاي سومالي انو هاي بلدان بينو هاي قول ان دلكي انو كحرا يسانو اسكان عينو ان قونستا قدد كشيغان ايا ياسين عبد الرحمن عود تفيق عالمي اس بي اس مقالة عرقاب حرمت قبل كسنائي.